hay'adda GISR ayaa tababar u soo gabagabeysay caawiyeyaasha wasaaradda xanaanada xoolaha ee degmooyinka gobolka saaxil tababarkani oo ay bixinayeen dugsiga xanaanada xoolaha ee degmada sheekh STVS tababarkani oo socday muddo 22 cisho ayaa lagu barinayay caafimaadinta xoolaha xiritaanka tababarkani waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay hay'adda GISR macallimiin ka socotay dugsiga STVS isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee degmada sheekh ugu horreyn hadal ay munaasabadda xiritaanka ka soo jeediyeen macallimiinta maamulka STVS oo iyagu tababarkani bixinayay waxay ka warrameen tababarkani iyo muddadii socday waxyaabihii lagu bartay. Waxaan idinka codsanaynaa in sidii aan isu wax isu barnay in oo mataan aad u fulisaan oo aayada taas amaano, khaasatan waxa waaye in mataana xoolaha la miisaamo marka daawooyinka la siinayo qiyaastii habooneed in la siiyo. Haddii qiyaastii habooneed aan la siinin waxaa dhacaya in oo mataana cudurada ay u yeeshaan u adkaysi u yeeshaan degmada iyo gobolkaba dee xiriir badan baa naga dhexeeya waxaad noqonaysaan iminka wixii ka dambeeya inaad tahayn ambaasadoradayadii. Waxaanu degmooyinka uga baahanay inaanu idinla soo xiriiri doono, inaanu sii wada xiriiri doono, inaanu sii wada shaqayn doono insha allah. Iyo trainnada laysa siiyaa noocaasoo kale noqday, trainnada iyo tababarada laysa siiyaa sidaasoo kale noqdeeno saacada qofku uu qaadan bilka bacdi wax alla wax wixii uga qorshaysan iyo wax alla wax tixraacoo dabayiraada buu leeyahay ma jirto. Horta markaas waa iga taleeyaan inaga noqonin arrinkaasi, yaanu wacdiga iyo weydaa midna inaga noqonine wax waafiyo ina anfaca oo idinkana idin anfaca ummadana anfaca allah ha ka dhigo ayaan horta leeyahay. Lacagta bixin hay-adda GISR mashruucan gobolka saaxil ka shaqeeya. Hawada Cabdi Haybe oo iyaduna ku hadlaysay magaca hay-adda GISR waxay ka faa'iidaysteyaasha tababarkani u ballan qaaday inay kale u keeni doonaan qalabadii ay deegaanadaasi ay ka yimaadeen kaga shaqayn lahaayeen. Waxaan iniga wadaa GISR maamulka GISR inay haddii la yidhaahdo tababar kale inay lii qaban doono qalabkii aad ku shaqayn lahaydeen iyo dawooyinkii inay lii qaybin doono. Maxay hayday sababta inay lii soo doortay? Waxay tahay wasaaraddu way kooban tahay, gobol walba iyo tuulo walba gaari kari mayso. Marka dadka gobolka jooga iyo dadka tuulada jooga in ay iyagii daweysan karaan xoolahooda, sababtaas ayna lii soo dooray oo ay wasaaraduna ka warhaysaa. Dufcadii labaad baa tiinay GISR tababarto oo iskuulka sheekh tababarka fuuliyo. Isiduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee degmada sheekh oo tababarkaasi soo xiray waxa uu ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay tababarka ay halkan ka faa'iidaysteen deegaanadoodii uga faa'iideeyaan. Tacab fara badan baa la idin geliyay, ama jaamacad ahaato, ama macalimiinta ahaato, ama maamulka ahaado, ama qolyahan fanka iyo cilmigan iyo soo jeedintan iyo urur isgaar la idin soo ururiyo, kuliyata kharashka iyo tacab ku baxay waad garanaysaan. Qolada hay-adda GISR taas waa intii mahadnaq ah. Talabaad waxa weeyaan horta de kulli sida aad sheegteen ama ka wada jirta aynu arkayno waxaynu arkayno. Kamida ka faa'iidaysteyaasha tababarkani ayaa iyaguna sheegay inay tababarkani ka faa'iideen wax weyn oo ay ku dabaqi doonaan hawlahooda shaqo. Dadka GISR oo nagelisay juhdi iyo aqoon iyo adduun marnaba ma ilaawi doono, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Magacaygu waa Nuur Cawl Jaamac, waxaan ka yimid tuulada Duudamaa oo hoos timaada degmada Shiikha gobolka Saaxil. Halkan waxaan joognay muddo 2019 waxaan u nimi tareerin ku saabsan xanaanada xoolaha oo ay maal gelinaysay hay-adda GISR gobolka Saaxil. Halkan ujeedada aan u nimi ambas safarkaani waa in aan ku galay tareerin kaasoo ku saabsanaa xanaanada xoolaha. Waxaa aad nooga qabas hawsheeda looga qabanqaabisay hay-adda GISR oo ah jarmal iyo iskuulka igaad sheekh Amiin Cabdillaahi Waadin. Waxaan ka yimi qaraad magaalada la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Saaxil. Tababar baan halkan u nimi, tababarkana aad iyo aad baanu wax uga fahanay. Jaamac ka socda tuulada Gugux ee ka tirsan degmada Sheekh gaar ahaan. Halkan waxaanu joognay muddo 22 maalmood kaas oo aan tababar nooga socday. Tababarkaas oo ay maal gelinaysay hay-adda GISR, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Gabagabadii waxaa ka qaybgalayaasha lagu doonsiiyey shahaadooyin caddeynaya in ay qaateen tababar ku saabsan caafimaadinta xoolaha. Mubaarak Dirig, Telefishanka Caalamiga Star TV, degmada Sheekh.